kulanti wacan daawadayaal meel kastoo dunida dacalladeeda ha nagala socotaan ku soo dhowaada falanqayn yar oo kooban oo markaasi aanu baldiiradda ku saari doono dagaalka amaba duulaanka uu ruushku ku qaaday dalka Ukraine. dhammaan dunidu waxay indhaha ku haysaa xaaladda markaasi dalka Ukraine, taasi oo hadda la leeleecaysa amaba xilligan la taacaysa amaba la taabaysa duruufaha iyo dagaalada colaadaha sokeeye ee duulaanka uu ku soo qaaday ruushku. haddaba waxaa ila jooga maxamed cali bilaal, afhayeenka xisbiga mucaaradka ucid, dhowaana ka soo noqday dalka ingiriiska oo uu degan yahay afhayeenko, bal yurub ayaa hadda markaasi dagaalkii uu dul hoganaya. bal maxamedow, xaaladda iyo waxaad kala socoto Ukraine? wallahi xaaladda Ukraine iyo ruushku waa xaalad adag oo dowladihii waaweynaha adduunka dhan baa meesha isugu yimi oo isugu hubkeensan. ruushku wuxuu keenay inuu ciidamadiisii oo dhan geliyo Ukraine, xadkeeda soo tubo. Ukraine waa dowladaha Ruushka ka mid ahay, laakiin waa dee dowlad weyn oo ka mid ah hadda xulafada NATO way doonaysa inay gasho. dabeedna Ruushka hadda waa diiday waxaasoo dhan, ciidamadiisii oo dhan baa xadka soo tubay. dabeedna wuxuu doonayaa de inaan halkaa aanan ka mid noqon NATO. Wadamada NATO waxay doonayaan Ruushka inay halkaa ciidamadiisa ay dee xadkiisa soo tubaan si Ukraine uga mid noqoto NATO. taasusaasaa meeshu caladu weyn uga taagantay. Way waad mahadsan tahay maxamed cali bilaal, afhayeen. Xilligan cabsi weyn baa jirta oo dadka aada u falanqaynaya arrintani. waxaa hadda laga cabsi qabaa in dagaalku uu ka fido qaybaha kale ee Yurub. suuragal ma tahay arrintaas? suuragal weyn. de Ruushku wuxuu doonayaa inuu soo ceshado wadamada yaraa ka googo'ay ee waagii hore la isku oran jiray USSR. quwaddiisii buu doonayaa inuu dib u soo celiyo hadduu Ukraine qabsado wadamadii kale oo dhan lacag tumaninaya ee ka googo'aya xaaladkooda la ahayd Ukraine iyo la mid ahayd. sidoo kale maxamed, waad ogtahay wadamadu hadda u hanjabay waxaa ka mid ah Finland oo iyaduna markaa hadda markaa iyaduna cabsi qabta. waxaa laakiin aada loola yaabay runtii oo ay NATO, inkastoo NATO tiri ciidamadeedii 40 kun baanu geynaynaa oo qaybihii Mareykanka iyo sidoo kale ay ka mid yihiin, waxaa aada loola yaabay markii Ruushku isagu taangiyada agabka la yidhaahdo uu geeyey markaa dalka Ukraine uu ku caawiyey. marka isaga qudhigiisa cawaaqib xumo la kulmi karaan baa sileeda dalalka Finland iyo Jarmalka iyo waa laga yaabaa wadamo badan hub badan bay haystaan Ukraine iyo wadamooyinka caawimayana. Ukraine kaliya qudhiyadu hubkeeda kaliya maba aha, Mareykanka baa meesha ku jira, Ingiriis baa ku jira, Jarmal baa ku jira. waxaas oo dhan mid waxay doonayaan inay wadamadii NATO dhammi inay hubkooda ku tijaabiyaan. meeshaan Ruushku qudhiisu wuxuu arkaa in cabsi kale ay soo wajahday wadamadaas oo dhan, dabeedna sida xulafadiisi uu soo samaystay China iyo wadamo badan baa hadda qudhiisa Chiniiski ayuu la xulfo la yeeshay. marka hadday Chiniiski iyo yeeshaan iyo Ruushku qudhoodu dee waa wadamadii waaweynaa ee nuclearka haystay bay ka mid yihiin. marka waa khatar bay meesha ka soo socota. dunida oo dhan waxaa laga yaabay dagaalkii saddexaad meesha ka qarxaba si yaroo fudud. way maxaad odhan kartaa imika tallaabooyin baa la qaadi karaa oo u yaala bal qaramada midoobeed iyo sidoo kale wadamada kale ee veto powerka amaba quwadda leh si ay dagaalkan markaa uga gaashaantaan oo dhinacyadan israac ayaa u joogeen oo qaramada midoobeed waaba la arkayay. markaa xogayihii qaramada midoobeed oo isaga qudhigiisa cataabaya oo markaa baryatamaya oo hadal aada loola yaabay oo ahaa markaa waxaan kaa barayaa inaad ciidamada ku celiso Ruushka, markaa tallaabo ma qaadi karaan iyaga? wallaahi meesha tada waa quwadii waaweynaa ee meesha haystay ee hubka waaweyn haystay. haddii ay laba ka midi israacaan waa mushkilad kusoo kordhay dunida. waa laga yaabaa dee in haddii si kale loo dhigo wadahadal laga geli karo, laakiin mar haddii baasu qarxado wadahadal ma jiro. waxaana laga yaabaa inay dee wadamo badan oo kale cagta mariyo iyaguna ay hub ku ridaan dunida eriyadaasoo dhan. biroolkii baa qaaligaroobaya, diyaaradihii baa kala xidhmaya, adduunkii oo socodkiisi baa sii adkaanaya. waxaaba laga yaabaa dee xanuunka COVID-19 baynu ka cabanaynay. haddii dagaal halkaa ka qarxo dunidu waa kala xidhmaysa. balse saameyntiisa aynu soo noqonno
dhanka Soomaalida waxa aad loo hadalhayaa in wax leeyahay hadii aan dhaaday ga uu sameeyay Ruushka ee waxa suuragal ah in Shiinuhu uu galo Taiwan marka in ma dhici kartaa baad isla arintaas la Taiwan gudhiidu ma hawl yara Shiinuhu dagaal ka halkaas iyada gudhiidu qarxas wad waa mushkil duu dunida hadduu ku guuleysto kaloo Ukraine ta Shiina ma u diiday inuu qabsado Taiwan wuxuu diiday mal laakiin iscaabid ma leedahay Taiwan ay kaga gaashaan inta dabcan iscaabid waa jiraysa laakiin waa quwad weyn China quwad loo babac dhigi karo ma Taiwan maxaa waa dal yar asal buu qabsaday kulba aragtay doosa in hadaba dhinaci saameynta in saameyn ballaaran buu keenayaa baa la yiri dagaalku haduu sii socdo iyo hadda xaaladan lagu jiraba oo waa kan cunaqabatay inay saareen midowga Yurub iyo sidoo kale marka Mareykanka maxaa cawaaqib ka dhalan kara oo weliba Afrika adigoo eegaya saameyn badan buu yeelanayaa xagga dhaqaalaha deerta adduunku isku wada xidhan yahay Ruushka oo dowlad weyn hadda waxa dulba sheegayay uu lahaa yaanay diyaaradaha ay soo dulmarin diyaaradaha Ingiriiska ayaa balankii oo dhan iyo wuxuu dhan ka xanibay dhaqaalaha cunaqabatay ku sameeyay dabadeedna wuxuu yahay Chinese-ku waxaan leeyahay Ruushku diyaaraduhu yaanayna soo marin Aasiya iyo Afrika dhulkaas oo dhan socda marka saameyn badan buu ku yeelanayaa adduunku waa kala xidhmaya dhaqaaluhu waa wax Yemen baa aragsasay inoo saameysay iyo kiraalkan muxuu ahaa Indian Ocean-ka iyo dhulka kan qiimihii cirka tegey xoolihii qaaligaroobeen mushtarigii maraakiibtii dunidu waa kala xidhmaysa way laakiin maxamed bal markaad si gaara u taabato waxyaabaha imika aad bal kow iyo laba odhan doonto oo aada is leedahay saameyn bay nagu keenayaan dadku waxay hadalhayaan saliidda markaa iyo gaasto kale iyo waxyaabahaasoo Ukraine laga keeni jiray markaa bal maxaad is leedahay dee Ruushka qudhiisu wuxuu gaasta ugu badan buu bixiyaa Yurub oo dhan gaasta isticmaasho hiidadkan iyo waxaan oo dhan wax lagu qaboojiyo iyo bidlalada tan waxaan oo dhan taasiyaa bixiya Ukraine qudhiidu saliiddii cuntada qamadida waa wadamada ugu badan ee soo saara adduunka ayuu ka mid tahay Ukraine dee waxaasoo dhan baa la waayay waxaasoo dhan la waayana saameyn badan bay ku yeelaysaa Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo meel walba ganacsi waa kala xidhmaya dee dabcan xisbi mucaaradana waa dabadaad ku haysaa oo afayeen dhan oo xisbigii mucaaradka markaa u cidbaa tahay Soomaaliland dee waa adigan arkayo haddana abaaraha lagu jira waa tan oo hadda leeyahay wax walba qaalisi sidii hore ka dari doonaan sida gaastii iyo markaa saliidii maxaad talaahan soo jeedinaysaa oo aad markaa gabagabadii wallaahi dee Soomaaliland dhibaato weyn baa ku soo socota ma aha adduunka dhan bay horta la qabaysaa laakiin inagu waxaynu kaga sii xunnahay xoolo beerano tamandada waa laynoo keenaa basasha waa Yemen baynu ka doonanaa China baynu ka doonanaa toonta marka waa dhibaato weyn bayna qudhiin inagu soo socoto haddaynaan hore uga sii taxadirina dee hadda abaar baa layn haysa dee waa dhaqankeenna hore iyo miyigeenna tibsaga noqonaa aynu xoolihiina dee bal inaga dhammaado xoolihiine waa inaynu qasab hadda dee maxaa wax la beertaa roobna ma jiri wallahi xaaladdu way nagu adkaanaysaa qudhiin way aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal kaasi waxa uu ahaa afayeenka xisbiga mucaaradka u cid maxamed cali bilaal markaasi uu nagu soo booqday studioga aan ku leenahay magaalada hargeysa maxamed cali bilaal dhowaan ayuu ka soo noqday dalka ingiriiska gaar ahaan magaalada london oo uu degan yahay waxaana markaasi wax ka weydiinay amaba markaasi aanu bal falanqayn kooban ku sameynay arrimaha ka socda yurub iyo sidoo kale ruushka taasi oo duulaan uu ku ekeeyay ruushku dalka ukraine aniga axmed saki ibraahin ayaan leh ayaa markaa igala qayb qaatay diyaarinta ayaan leh oo mahad celinayo intaasi ayaan ku soo koobinaa.